wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinta Xirsigaani oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maraysay safar qaaradda Yurub iminkana ku sugan waddanka Sweden. Waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ee ugu horreyn mudan ee wasiir ku soo dhawaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Aad baad mahadsantahay Yuusuf, waan ku dhawaa. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa safarkaaga aad ku timi qaaradda Yurub, haddana Sweden ku joogtaa, muxuu daran yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Bulsho TV, gaar ahaan wakiilka dalka Sweden siiba magaalada Stockholm, mudane Yuusuf. Waxaan ku leeyahay ama saxufi, aad baan kaaga mahadcelinayaa chaaniskan aad isiisay. Haddaan u gudbo su-aashaada, runtii socdaalkaygu markii ugu horreysay waxaan ku imi dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, halkaas oo aan kaga soo qayb galay shir weyne adduunku lahaa oo lagu qiimeynayay shaqo la-aanta adduunka ka jirta, ama labor market statistics-ka waxa la yidhaahdo. Shirkaas ayaan ka soo qayb galay. Kadib markii uu noo soo xirmay shirkaasi 30-kii bishii November, waxaan go'aansaday 29-kii bishii November waxaan go'aansaday inaan jaaliyadda reer Sweden oo ka mid ah dhulka sida weyn runtii Somaliland ay bulshadeedu ugu dhaqan tahay, amaseba ay aasaasayaasha ama taageerayaasha xisbiyada qaranku ay ka jiraan, in aan la kulmo. Anigoo runtii raba inaan dalkana uga waramo jahliyadana aan ku buurigiyo ama aan ku dhiirigeliyo wixii guud ahaan qaranka wax dhimaya, qaranka waxyeelaya, inaanay runtii mucaaradadooda aanay ka samaynin, ay wixii xisbigooda kabaya taageeraya ay ku dhiiradaan ama ay ku tallaabsadaan. Ujeedadaydu intaas bay daranayd. Aynu dhankii Soomaaliland tagne, su-aasha ugu horreysay aan kaa weydiinayaa shaqadaada mudane wasiir waxa weeyaan, waxaa jirtay cabasho ka soo yeedhay dadka naafada ah, cabashadaasi xaggee ku dambeysay? Saxufi, aad baad u mahadsan tahay. Horta bini-aadanka Ilaahay baa wax deeqsiiya. Dadka naafada ahina dhammaantood may wada ahayn dadka cabanayay. Qaybo fara badan ayaa cabta horta bini-aadanka, qaarba si bay u cawdaan. Haddii aan su-aashaada cabashadeeda aan eego, waxay ahayd cabashadaasi urur baa jiray, urur naafa ah uu wato inaan dhallinyaro ah, oo runtii dadka dhallinyarada ah ee naafada iyaguba ah ka mid ah, ka soo jeeda gobollada Bariga, gaar ahaan gobolka anigu aan ka soo jeedo. Runtii waxaana horeed uga jiray dalka oo sifo sharciya xukuumadihii hore u aasaaseen dalad guud oo isku xidha ama midaysa naafada qaranka Soomaaliland uu leeyahay. Nasiibku wuxuu igu simay inay bishii December ee sannadii lasoo dhaafay, 2018-kii, ay ku beeganto waqtigii la qaban jiray sanad guuradii doorashada. Duruufo iyo howlo dhacay aawadood dib bay u dhacday doorashadii. Waxay noo suura gashay inay sannadan bilowgeedii 2019-ka aanu qabanno. Waqtigii aanu doorashada qabannay waxaan ku ansixiyey oo aan dalladda u soo bandhigay looguna codeeyo lagu ansixiyey saddex urur oo ururada naafada ah ka mid ah, oo uu ka mid yahay ururka Had iyo Gooraale cabashada la taagan ee ka soo jeeda gobolka Saraar oo aan anigu ka soo jeedo. Haddaba runtii sida uu moodayo ayaa inay waxba u dhicini, waxaan odhan karaa wax dhiba hooweyn oo gaarihi may jirin. Laakiin sida uu walaalkay moodayey ayaanay u suurogelinin waxo. Wuxuu u qaatay maadaama oo la ii dhiibay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aan shaqogelintii ahay, naafada qarankuna ay hoos timaado wasaaraddii anigu aan markaa mas-uulka ka ahaa, aniguna aan inaadeerti ahay automatically inaan u qaban karo wax kasta oo uu u baahan yahayba. Laakiin qof kasta oo ku xiga iyo qof kasta oo jeceshahayba waxaa kala xadeeya oo jideeya waxna qofka u diida dastuurka iyo xeerarka qaranku uu leeyahay. Sidaa aawadeed, inanku dalladdu ka mid yahay ururkiisuna si sharciya oo lagu ansixiyey buu dalladda ugu biiray.
isaga iyo naafaduna way wada shaqeeyaan runtii inkastoo de aanu isagu maamulka iyo boordka midna kamid ahayn waqtiga la ansixinayo ururkiisana goob joog mu ahayn oo isagu mu joogin maqnaan baa lagu ansixiyay oo lagu qaata isla markaa laftigeeda naafada qayb kamid ba waxay lahayeen wallahi wasiirku way u dagaalamaysaa gobolkeeda because iyadoo ururkii maqan yahay ayaan waxaan soo dhigay miiska wada hadalka in la ansixiyo maadaama naafa qaran isaguba u yahay marka hadda wax dhibaato ah oo badan runtii oo aan ogahay kama jiraan waxa uu ku cabanayaana waxay ahayd in laga bixiyo kirooyinka iyo waxyaabaha la midka ah waqtigii miisaaniyadda waan soo maqnaa la ansixiyay laakiin codsigaygii aan miisaaniyadda ku daray ayay ahayd in naafada qaranka loo kordhiyo budgetka si ay gobolada uga bixiyaan kirooyinka marka iyadana waan sugayay jawaabtii marka aan noqdo baan insha Allah u ogaan doonaa marba wixii loo ogolaaday waa tahay waxa jirtay mudane wasiir shaqo abuur aad u sameysay dhalinyarada dhalinyaradaasi aad shaqada u sameysay ama u abuurtay maxaad ku soo xulatay aad baad mahadsan tahay Yuusuf runtii dhalinyaro kaliya may ahayn qoysas baanu ka soo xulay sida la wada ogsoon yahay ama aanba jecelahay inaan idiin cadeeyo wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waa wasaaradda saddexaad ama afraad ee wasaaradaha awoodda gobolada oo dhan runtii kule wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa naga horeeya wasaaradda afraad ayaanuna markaan taa leeyahay waxay wasaaradda Ilaahay u suurageliyay iyo mas'uuliyiintii hore ee xilalka u kala dambeeyayba inay ku fidiyaan oo maamul daadejin u sameeyaan dhammaan gobolada dalka intooda badan runtii iminka waqtigan xaadirka marka la isku wada daro gobolada oo dhan kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waxaanay wasaaraddu ku lahayn xafiisyo dhisma ah afar gobol ayaanay ku lahayn afartaa gobol mid ka mid a oo gobolka Saraara iminka dhismihiisu socdaayo gacanta lagu haya saddexda gobole kalena Saylac oo maxaan sheegayay meesha la yidhaahdo Taleex ayaanay ka furnayn labada kale xafiisyaa nooga kiraysan oo kira ahaan baan ugaga jirnay sidaa darteed waxaa jira saddex degmo oo degmo doorashooyinana aniga ayaa iminka ku kordhiyay oo xafiisya ka furay iyo Saylac waxaanu haddaba samaynay oo aanu la hadalay isuduwayaasha iyo maamulayaasha degmooyinka noo jooga kuwaasaanu waxaanu u sheegnay inay soo diraan 10 kareer ee ugu liita ama ugu danyarsan degmada ay iyagu mas-uulka ka yihiin horta demid mas-uuliyad weeyaano madaxweynuhu anigu ii igmaday wasaaradda wixii qaladaha iga dhaca madaxweynuhu shaqo kuma lahay aniga iga timi qaabkii ay u soo xuleen hadday wax ka qaldamaan dee dadkii aan u xil saarnay ee mas-uulka ahaa baa qaladkooda leh anigu ma ogi ilaa hadda wax qalad hoo dhacay laakiin in case ay timaado waxaana loo soo diray markaa 10 qof 10 magac baana loo soo diray oo 10 qoyska kala socda 10ka magacna loo soo diray baqtiya nasiib baa loo qora saddex qof oo wasaaradda ah oo aan is ogeyn ayaa qofba waxa la siiyaa number qof walba numberka la siiyay waxa la yiraahdaa liiska inta loo dhigo baa la yiraahdaa ka dooro dabadeedna number buu dul saaraa sidaasaanu waxaanu ku qaadanaa anagu dadka aanu xulanayno dadka soo xulaya isuduwayaasha oo kaliya maaha markay isuduwayaashu dirayaan social worker dad la yiraahdo baa jira oo shaqeeya social workeriska ayay u diraan isuduwayaashuna iyaga u keena liiska 10 qof social workerka isuduwaha u keena isuduwuhuna email buu anaga noogu soo diraa emailkaasaanu saddex qof oo baqtiyaa nasiiba aanu u tuuraa waayo 10 inaan wada qaadano way ahayd oo waaba dad liidnimo lagu soo xulay laakiin duruufta tagba taagtiisu rugmadaa baa laydiyay duruufta saamaxaysa inaanu saddex un kala baxno sidaas ayaanu ku ururinaa dadka qaabkaasaanuna ku xulana waxaa jirta mudane wasiirtaa kula aasiisaan dadkan dhimirka
maxaan ku yiraahdaa ay aan haysan meel ay seexdaan iyo meel ay wax ka cunaan toona. Sidee baa dadkaasi ula macaamishaan? Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle oo inaga dhimirkeena inuu daayey. Allaha raxmaanka ah ee inaga miyirkeena ina siiyeyna waxaan u weydiinayaa dhammaan inta buugta meel kastaba ha ka buugtee ama cabanaysa ee bulshada reer Soomaaliland inuu Eebbe subxaana wa tacaala u dabiibo. Marka laga yimaadee aan su-aashaada u soo noqdo, wax weeyaan dadka waalani ama dhibirka wax ka qabaa qofka wax u tara iyo qofka wax yeeleeya way kala yaqaani. Sida xayawaanka aan bini-aadanka ahayniba uu u yaqaano qofka wax u tara ama wax siiya ama dhaqaaleeya. Sidaa darteed dadka dhibirka ah waxaan ula dhaqanaa laba nooc. Horta laba waqti baanu badanaa aanu la kulanaa. Labada waqti ee aanu la kulanno qaybo waa waqtiyada iidaha ah oo aanu jecelnahay inay bulshada la wadaagaan farxadda ama aanu dareensiino inay bulshadooda weli ka mid yihiinoo la xasuusan yahay. Marna waa bisha Rabadaan ee barakaysan oo badanaa ay xirmaan dhammaan hudheeladii ay wax ka cuni jireen ee ay ku noolaayeen dadka nibirka ah. Kadibna ay wasaaraddu u samayso aroortii in la quraaciyo inta laga gaarayo dee ay afrada ka helayaan waqtigii dadku xunayay. Qadada waanu rawaxnaa anaguba dee marka la suuman yahay sida caadiga ah 12-kii kowda baa la iska rawaxaa. Waqtiyada kale ilaa 3-da galabnimo way shaqeeyaan runtii wasaaradda badani. Marka waqtigaas ayaanu waxaanu u samaynaa inaanu ilaalino noloshooda oo waxaan u sameynaa quraac biyo iyo waxaan u qaadnaa roodi kaluun loo dhexgeliyey baabuur baa qaada. Dhalinyarada xafiiska socialka qaabilsan ama arrimaha bulshada ayaa qaada. Qofay wax u sheegtaan ma jiro, waanay yaqaaniino way sugaanba. Siday ii sheegeen waxay idhaahdeen meelahii aanu geynay ee ay dadka dhibirkii joogaan markay gaariga arkaan bay nagu soo yaacaneen waa tan wasaaraddii. Sidaa aawadeed wax dhibaato ah kalama kulanno, waxaanuna wax ugu dhiibnaa markaanu iidaha joognana qofka ka mas-uulka ah. Waanu u gallaa, waanu la sheekaysanaa, way noo waramaan. Xitaa mararka qaar baa jira ay majaajilooyin iyo gabayo ay nooga tiriyaan meesha dhexdeeda, ay dareenkooda ku cabirayaan iyo farxadda ay u hayaan xukuumadda iyo sida loo kaalmeeyey. Marka wax dhiba oo ilaa iminka naga soo gaadha ma jiro. Waxaanu ula macaamilaa sida dadka miyirka qaba aan una macaamilo oo kale. Mudane Wasiir, waxaa muddo kordhin loo sameeyey baarlamaanka Soomaaliland, sidaad u aragtaa adigu arrintaas? Wallaahi waxaan u arkaa in ay tahay waqti sax, muddo kordhintaasina ay tahay mid loo baahnaa. Sababna waan kuugu darayaa, waxa weeyaan waxa loogu talagalay oo dee muddo kordhintu ku baaqan lahayd, muddo kordhintu waxay ku baaqan lahayd inay doorasho dhacdo. Doorasho inay dhacdo ayay muddo kordhintu ku baaqan lahayd. Hase yeeshee haddii la waayo oo ay muddo kordhintii dee waqtigii doorashada loogu talagalay inay dhacdo, haddii la waayo oo ay socon kari weydo in la sameeyo wixii ay sharci dejintu ku shaqeyn lahayd oo xalaali, waxaan u arkaa inay mid waajibay tahay. Sababtu waxa weeye, waad arkayseenoo sidii doorashada looga soo baxay axsaabta mucaaradka ahay way qaylinaysay. Waxay u baahnaayeen in ay ka qayliyaan komishinkii bay ka qayliyeen. Waxa la isla gartay in komishinkii la bedelo. Waxa weeyaan markii waqtigii uu ku dhammaaday dee qaylo uun taagane, baarlamaankiina waqtigii uu ka dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in loo xalaaleeyo sidii uu bulshada ugu adeegi lahaa iyo shuruucdii dalkee loo baahnaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay dee oodii haydha yaa bahalkeed haadaayay in loo kordhiyo. Anigu waan soo dhoweynayaa maadaama oo dee waqtigii ka dhammaaday, si loo helo xildhibaano xalaala oo awood u leh inay ansixiyaan shuruucna soo saaraan, kuwa horyaalana ansixiyaan. Mudane Wasiir, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, xisbiyada mucaaradku waxay ka soo horjeedeen
كوميشنكا وصوب كارهان عبد الرشيد ريارا مكوم وقتا سيدال كدورش وقاد عضو إن كوميشنكا لكالا ديرو سي كوميشن وصوبي ويماتو وحويان هورترونتي وسؤال آد إي آد إي آد وقيمة بضن إن قفك موادن كاهي إن لدورتو iyo inuu wax doorto inta wax aqbu leey inuu shaqeeyo oo uu shaqooyinka dawladda kamid noqdo xaq buu u leeyahay inuu xisbiyada kamid noqdana xaq buu u leeyahay een Cabdirashiid Riyaha waa nin muwaadin ah marka ugu horeysa wax weeyaan maadaama uu yahay nin muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay wax qof kasta oo muwaadin ah uu xaq u leeyahay ayuu u leeyahay een wax weeyaan Cabdirashiid Riyaha shalay hadii la leeyahay wuxuu yahay xisbiga kulmiye shalayba wuxuu ahaa ragga ugu adag xisbiga wadani ayuu ahaa een marka hadaan dib shaqaalan buu yiri dantii xidhnayn mindiye la lisayna waan ogaa dabla shidayna waan ogaa reerahaana wax la yiri hilibka soo doonta dhe ninkii la yiri wuxuu ahaa nin aan waligi been sheegin marka waxaan isleeyahay hadaanay u jeedo kale ku jirin de ilaan lagu ma tolin oo qofka dhigiisa lagama shubin oo wax laguma shubin waa qof miyir qaba oo caadiya shalay buu wadani ahaa iyaguna saaxiibo wada dhowey ahaay haduu kulmiye toraad noqday dhibaato kuma jirto maadaama uu yahay nin aan xisbi maanta uu yahay oo uu runtii xilka haya aanu jirin dawladana kuma jiro kumana jiro maxaan idhaahdaayay guddida fulinta golaha dhexe kuma jiro in riyaha waa qof de taageera qof aan xisbi taageerin Soomaaliland ba ma joogo qof walba xisbi buu niyada ka taageera waxaase ka sokeeya waa nin aan anigu aqoon buuxda runtii u leeyahay oo aan qeexi karo waa nin aqoon leh waa nin islaama oo waliba dadka diinta aadka u yaqaan kamida waxa la siiyayna maaha wax gacanta laga geliyay oo leeyahay adigu qaade waa wax loo dhaariyay oo kitaab lagu mariyay ma aha in riyaha nin aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo aqalkiisa midna garan waayi karaya waxa ay dhaartan la mariyay ay mudan tahay sida aawadeed waxaan leeyahay ni oo fudciyo wiiyo madaxa caasha badhiyaliib sidii tukacad loo rigay marba cirif ha eegini kan ku ceeshimay sida aqli ma ku dambeeyo xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay waqtiga waxaad iskaga lumiseen oo dib loogu jadiidiyay xildhibaanadii labada aqal intii aad doorasho isu qaban qaabin lahaydeen inaad xubnaha komishinka ka hadashaan intaasii waxa ku dhandaawadayaal wareysigii aanu ka qaadeenay wasiir hinta xisigaani oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaan ahay Yusuf Cabdalle Dhagaxtuur waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV tan iyo intii barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo